السلام عليكم. هلكن وحوي رويد عبد الفارح والله ليس تدوينها الصومالي الآن. السلام عليكم ومعلك معا. السلام عليكم كل ذلك ويهردان تنوى السوشي ذان حاجة يابسي حيالا بدن بيجا يا بيي وحيجا يا بيي مركز قدر سنلي صومال إيطاليا أيوة حي كليهين تكتب البراء أو بيبي وول كريس الطي أي لقاش تكون يا يوناتي نشكيو دولة قبلتك سومالا كلمة داسا وإيجا يابسا دولة قبلتك مركا عنو شير اسكو درسان لي اي جبادو نوودي عنو هاي سومالي ويان لكي يقول استعمار قادو هاي ستود دا البيحيي و ناغاها كردابا يو افتاليان كو هادلينو عنو انجريس وحاوانو لناغتا دخو مردالي كرتو اي ولو حنا ليه دولة قبلتك دول كبالتك فرماتشو ورعانا كنوانا بد وقرين كنوانا بد غار حسمليهن كنوحي وقرين برواق ضيضا نبدنا واكا عسان كنوان دي ومد يدا أفوين وعذيركا ينو حسوقي ينو قدمي يدك الدنكا ديارضا نقرشي يعني مينا دي وريكورنا بدولي وحنا ليدي دولت قبلت كما بول دولت قبلت كما مول دولت قبلت يا يدولنا ليا هو سومالاند يا ريبوبليك سومالاند ودوك نوي قاني بانو فضيت يا انا راني على كيجي انا لسه واعرض ماي بيك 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 سومالاند مودينا لكن هرب هذا ونقطه ماذا بينك وبين نمسيسين نمينسين دار فوق ما دسنا كرتان بنا ترى هذا حبي أول بدت كي قال توجد شري تبدأ يمك هويات قسمي سد فرماج هذا الكاس من شري يا أول كهرباء لي أول كضم بيع أيو قبي أول بوا حاوية ما معانا قانع كودي فرماج حكوش شري أما عرك تارلقو أما لوك تارلقو سوماليا ومقدس نبي إيبا ورانو ومباهنين محلل ومباهنين وبياشينا ومباهنين عيدينا ومباهنين وحينا دولت قبلات دولت قبلات يا سوماليا نغري بابل هذا بريتش بلو وضا تعالن كحوني بلو تيشو تولد بيبر كانو غوضنا أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل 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 في بطلانو لطو برو ملتري جيدا بي بي بور كرايسة تاي سو مهل لان بي بي بور بي كرايسة تاي ومحادو هادو دي بطلان عنده يعنى دبش نيدر فوقل نيدر فرماتش ورا شاباكو شيخ تاي انا دحبا هاين اوكتس دي تاي هاوية كو قدماي هلوكو كوما قدماينو نمسو قاريسي حبت دا ينو دحيسا هاوية حبت دا ينو دحيسا وارك رجع، بس كافو شيء كلام. سنة كان محل هذا وما ذحين كحجين كأجى، كحجين كأجى ده أذى ما أعرف هذا ناقتي بعتسون وان كي بس قبطانه، أذى خير راوي، هسبنا وايد بعدين اللي بدينه. خير راوي حي أسر كسبه وجدين، وحوي ومريحان، وحوي مرصدة على الدجاج، ستوري كسمه كان صوب عري، ومرصدة على الدجاج. مريحان ويان لفت قبح ضي سوين كلام
waraaniga Soomaaliya daawnaa Soomaaliya daawnaa ever noloshay oo dhan haddii xabada u dambeysa anaga dhimanayso ama maaynay durdimo sabir maayno wala kale tigi meelaha ay hawiya ku dhameynaysaaneed ee goobo iyo ku qarxinaysaane ragooda madaxda xiraysaaniyo wala sheekada fuulad wadaa farmaajo war ma laga tagay warka fuulad waa lagu fahmay de waxa baqti waska waa lagu fahmay Soomaaliyana waa muqaddas batta kama dhaqaaqis rag baa luxudka ugu jira dhalinyarada ugu jirta meelada dadkii noo qooray dowladdan isku darsanay ee xaquuqdeeda nisin weyday diyaaradan ugu rusheysay imid fac waxaad wadaateen anaga nala dhacdeen miyaad weli leedahay maamul goboleed I feel sorry for you guys maamul goboleed minihan ugu muqaddis Soomaaliland baba hawiyana wuu ka xoreen waxa soo fuul doona Cabdi Shakuur aad gurigiisa ugu taqtay oo ku gacanka jibisay oo inamadii masaakiinta haye ilaalinayay turku ciyaaray dulmada yar aad layseen ashabaab weynika weynika halkan taagan oo magaalada burco waxa iga qaadi kartaa iska yar xamara soo galaad waxa iga qaadi karaa farmaajo you nothing qabiilistaata buuga qortaad kaga dhabaysa maalin walba hawiya dhammaynaysa maalin walba inta talad waa la xiray beel walba wadooyinka waa la xiray ee hawiya masaakiina xasuuqaysa oo dariiqii maraya oo mushiku dariiqii ku dhaleen dumarkii hawiya dhulka maada iska leh caabud waaqba ma geda caabud waaqi geda maala tegay ma aqaanay kowdi shakada afweyne adarkiiba madaxweyne beri haya afweyne faraasaas u haysa adigu oo dhan wax ta computer socon ay farmaajo dayac weynaga waxay naga xay wax aniga inaga waxay noo dhaxay waxa bada adoo amso ku ilaaliso waa duukoo dhalay ku dub adeeg warsataa oo amso ku haysato miyad Soomaaliland adoo ran kartaa degdegada lama kareysan karo waa la kareynayaa bibi war weyno joogtaa china u yeerina israel baan u yeerina lukayga anaga iska leh don kumaane man aanu kula socayaa dir baan haya don kumaane man this my home dalkii dadka iska lahaa waan samaal aan hayr samaale sabad garan kuwad gogoyna sidaad gubay sidee ku sharfay isiri hadda idinku isxukumi kari weydeen ee daamka ah ee maskaxda ka dilan ee hawiye ee anagana moodi ee kaadem shirka ah ee isiri isxukumi kari weyde bal mareexaanka ku yara dhiiba oo abgal ku dhiibay bal anagana moodi qadis weyn Soomaaliya tan ku sheegay oo ma qadis sabab gar madaxweynaha sharafta lina yaa eeman doonana ee kursiga wali waa nagu saari doona nagu Soomaaliyana waa Cabdi Shakuur shilinka ugu dambeeya ku saareyna waa Cabdi Shakuur waxa tahay iska yar you nothing bal waxa dawarsan jirtay Mareykanka god kaniisada dawarsanaysa maada tukado ilaahay ana walaashaa wax ku sheegtay anaga walaashaa ka hadlaysiinay iyada laftigeedu markii ay lagu dooranayay waxay u sheegweyday inaad handicap tahay walaashaa oo nothing ahayd oo naqtaadu sixir leeyahay oo neefka ku qasheen meel walba xamar weyn iyo meel walba hawiya ugu qasheen neef baqtiya ay baa ta sixir oo laa marka waxaan suweyna yaa ka kula socday mareexaan ee murusada sheekta khayr aan suweyna yaa sirkiisa mareexaan ka noqday yaa hawiya ma qof walba uu ku dhex milmay aad baan la waxumaa kasan suginaana weebka taa waan ka baxay ama faysal cabdiraad wuxuu yiri telefoonadiisa haystay
farmaajo markuu joogay allaahu salli ala maxamed uu joogay kenya uu doorashada soo galiyay dowladiisaan haystay telefoonadiisa kaxamarka waan haystay faysal cuwaare markaan sheego soomaalilaaday qabiil maaha soomaalila waa mid taanu bini sheegay ninka xun waa la iska tuuraa hog baa lagu ridaa kuwii diyaarada lagu sheegay waa inaga kuwii la xasuqnoonee waana ka xumay sidii shalaytooda ugu soo wada baxdeen calanka xunee aada wadateen maxaatay aada wadateen aad baan uga xumaa faysal cuwaare waa basaas soomaalilaan u jooga oo jimciyada ka qaata European Union lacag sabagana faysal awlaabe shilin ku haysto ku dhintaa lacag ayuu ka raacayaa faysal awlaabe basaaskii afweyne ee gaanina waxaa basaasku ahaa faysal awlaabe una fataali jiray gaani samayn karan raggii lagu dilay burco yaa sheegay faysal awlaabe yaa basaas jiray dadkeena faysal awlaabe faysal awlaabe isma bedel waxaa la yidhi nin baa inta lasoo galbiyey ee wax inkastoo la hagaajo aad buu furxuma wasale inkastoo la hagaajo hub wanaagsan la saaro hoori waa iska hoori hareeraha laga galo kaasi waa faysal faysal filin kartoon weeyaan waa kii lahaa inaa kii lacagta dadka u guri jiray coldoon miyuusilaabay faysal dan wuxuu dhibanya baan umaleeya maskaxda soo aanay shaqeynay faysal calwaraabe wuxuu yihi caldoon maadaama farmaajo salaamay waa in la toogtaa buu shir dhan kaii dhex yiri waad maqlayseen samayn karaan shir dhan buu ka dhex yiri reer soomaalilaanu caddoon oo dadka masaakiinta wax u ururiya oo farmaajo salaamay oo uu xabar tegay ayuu yihi waa in la toogtaa toogashaaba ku bannaan buu yidhi oo goormiisilaawo umulbaa waxaa isilowda iloo sheedhowa ma umulbaa faysal calwaraabe marka waxay ku caddaynaysaa faysal calwaraabe maskaxiisa horta ma dhamma waa ku oo kaliini buu qaata dibresa tablet waa laba faysal calwaraabe waa kii caddoon lahaa waa in la toogtaa ninka farmaajo salaamay toogashaaba adiga in lagu toogto weyaan faysal imika yu waa in adiga lagu toogto soo farmaajaabad la shirtayoo lacag ka doonatayoo annaga waxaad nagula joogtaa unionka maaragtay european union ayaa noo kaa soo diray china hadduu noo yimaado oo business noo keenayo oo dhulkayaga maaragtay meel gelinayo bb war hadday tahay wax kasta hadday tahay de mar dhamis baa tahayna meel walba dilaar baa ka qaadataa dowladda waata guriga ku dhisay sifooqa ah sabad gala laalashun ah tahay faysalow sabad garan waxaad rabtay somaliland inaad ka qaadid sharafteeda lagama qaadi karo somaliland lagama qaadi karo sharafteeda oo farmaajo intaas la yara sawirtid dabeedna gaalada ku aragto oo dabeedna o madaa madaxweyne dalka ah su-aal ku weydiiyey madaxweyne waa muuse bixi cabdi maadaa madaxweyne miyuu ku dirsaday waa maya waxaad ka doonta yaa kuu diray haddaad kininkaaga doonan lahayd dee meelaha boo lagu qoraaye madkininkaaga dowladda somaliland ba ka qaadatay mise tablet gooneed shirka waad ogeyd inaad isla sawirtaad ogeyd inaad waxaad rabtay inaad maani kan maanta ah ateed waa kuwan anigu xusbigii u cida dee wax aan ka qabna soomaaliya wadahadalkeeda ama soomaali weyn inaan isku darsano waxaan ka qabnaa ma jirto afdhee intaas aad utimid laakiin anaga waxaan ugu fiican in gebigaaga hog lagu gurido waad naga dhimata soomaaliland waad ka dhimata kuwii shalay qabyaalada kugu soo baxayna waa jaahilinoo siyaasad baanay garanay mabay kusoo baxeen hadday siyaasad garanayaan faysalo ninkii cadoon yidhi waan tooganayaa ee nisanka ahaa ee miskiinka ahaa ee masaakiinta wax u gurayay kiibaad ahay la mid baa tayadna maxaalkaa naga tegay annaga way qurmeen kuwa madaxda ka ah way qurmeen anaguna inaan dirsanay ama dowladda u dirsatay dooma shaqo tagaan halkii inaan kaka hadlaynaa madaxweynuhuna waa waxaweye south soomaaliya madaxweyne ku-xigeenkana waa south soomaaliya marka anaga kuwaas mar horeyna soo aaseenoo aaskeena aaseen baan kasoo baxnay muq maanta waa noolnahay fooqyaanu leenahay dhulkayaga waanu dhisanay iyo wax madaxweynaanu leenahay lacag baanu leenahay dhakhaatiir baanu leenahay dowlad buuxaysaanu nahay miyaga na gaadhaya farmaajiyo kheyr le mana gaadhayaan waxaana ka sugaynaa inuu yimaado tukaraq auga leeyahay xaajidiri wareer ayaan sugayaa oo nuur axmeda
ويس ما يلو رحمة دقيه بس هو يعني كهوي إساس على ويسيو حبتها كي لقى غرفته سيدي نكي لو دلي مورغان سمعت أنا قد عاد أنت يعني إني معانا كي كأنا هي ديارة أنا برش السنة ديارة ده ديارة ده ميت كي قال كلا جوري كرواي تسم مليين وقفنا غدا أنت فرما عتشو قف كباي الصور واقحنا ومحيل قاري محيل بس أنا قولا واتنا القرحي أنا قبل باتنا قاري لكن تذكر نور وقنا وهوي النوبي نيبو لكن عدا النوبي هو ولا لي كوم وقنويا أنا قبل براغي دقوين سكوين نغا سلطان نغا شوباي دقوين ماكي عنو دودين بأعلان نعر نكا بچرتين لكل انتاي أما ناكتا بچرتين لكل انتاي براغي دلسوني صنشاها باكو ديجي دقوين حبا ديكوما ديبان وعدا لو وعدا حصول لكن ريالكا ورسكا قانايو لباتا ملاها وانا قانا شرتين انا قلت الباري وانا واسن قانا سمد قران يجب ان واقحوا معي أفر بقول إيه كنتم با دكت ديك الله بطلع حدود السالة ملي صدر كي يجب معها هاي ربانت يو يهي ربانت وسومالي لاند برسن قيل وسومالي لاند حرت الله باها ساكتك هاي يجهيرو مرتبة صدري هاي قم شرتين أسر كودي هاي وحيار وحبضانا هاي انت بدل وين قطي وغلانا غير هالبارية قولنا قانا سمين قلنا قبيالة دحونا هويبا وإير السمالة فالماعاتش على حكومة ما نقول بميت كودو قبه واسوا ضدكي إلى الصعداء وإن ما دي رضي لو كان يسكال هالي بيم إير السمالة إير البانة هاي سقيوية سقوا عرب إنا تشوش لقو فرطان حدا نسوغا نعيد على الماعي وانو برانا إنا ندرنا هاي مدحوين ندرتنا هاي بالباب بيهم مالا نغيري هاي سمعت قران قولا دا أورو مدكو جرتان دريهين سمعت قران أورو مردان حابا درا وحنا لاي قادي اسكيار سمعت قران قول قود السنين قود بانو يالان دونا وحنا لاي قادي اسكيار لا بري أرمنا أنا قلت قالوا منا تلو السمايلان وضد مسلمين محرر قالوا منا قري وحست لي غير سوماليات وضرة بس اللي هو أرمو كورب وضد كي قادين مالك ودي يحوله ودي وكقادين وقادين أي شيء شجرة خسارة سمين قالوا قبيل هذيل وش قايل يوم يا قبيل والوش قايل أيه اسكوغي تشي ولا هليكوبتر ترى ولا شاف واحد وقت سدو دور جرب واشمتي واقعي ترى هو يمحي سغو غان وين دفتر سيدي وين مرك مدحوين ان مدو قادني ترى ولا شمك ورا مخي شيق ويد نقد باش ياخذك وحمات ما يدا وار انا حدود وحنا هين بلا وحنا كقانا الا غمر مقروي مالك مدحوين هيي بد السمايل عيني شريعة ولا لا يا السمايل لانو كوي ديال درش السوا نجا كوي مال يدد ويا ويا نجا عروت اللكتر كوا إن سكولات لو ودي قاسي لا ينقرع وإن سكولات كهيس السمايل لان لحفسية ويسد بيا لو حفسية مسكعدو لو حفسية But I don't need fucking men. Don't call me any man. You know what the muscle measure. Hanis, you Hanisadu. Hanis can and Bologa, yeah, I call you back. Hanis can so I am Bologa, yeah, I call you back, guys. Now I love you, I did the little head to you.
fucking talk waan balooqay dacalla awoogi ku yaale dadridisa oo saw calaya xoolo igu leeyahay khani sidii ku waqada duuntii laankiga kuma jirjirim hay kaanay anyway hakeen marine marka ra Soomaaliano waxaan ka wada diyaaradu markii waxaan yaraantayde kulli wala iga shakeeyay diyaaradu markay xabashada baa leeyahay Soomaalida markay dagaalamayeen in dagaal ay shaqo ku lahayn dadka lagu baahbaaleenay lagu dhameeyay lagu yareeyay dadka Soomaalilandiga dagaalka in dagaal ay nagaa qosay ma ahaayne yaa kull khashanaa ma ogaadeenya ama wareba lukaas oo dagaal ay qosay ma ahaay waa dagaal uu sii dhir dadkiina ku dhameeyay waxay diyaaradu hargeys way duqaysaa laakiin burca ma duqay siyaad barana anagu na duqay burco lagu duqay meedka saadka soo saaray siyaad barinta soo diyaarado sameen karaan oo la qaxay oo la tegay hawdka oo kana cadadka cunta oo harta shiikha la tegay oo qolow meel u qaxday oo meedadkeena maalin walba la soo fagaa ee masaakiinta iyo caruurta ilaayeen madaxdooda inay ilmo yar yihiin loo jeedo marka damir xumada ina kala qaybinaya maanta maxay tahay maxay maanta damir xumada ina kala qaybinaya oo garxasis iyo qabiil iyo qabiil aan qabiil waan ceebahay waxaan jecelay Soomaaliland oo mida kursi qof walba ilaahay baa u qora of course way soo galayaan xisbi fiican oo wadani baan ugu ilbaado si jeclaa maba sabuur jiro kulmiya Soomaaliland qabiil aan kuma shaqeeyo anigu waa tolay Soomaaliland laakiin waxaan sheegayaa ninkii yiri ninka yar waa toogan lahaa ee shirka ka dhex yiri ee isagii salaamay farmaajo isla sawiray isla sawiray yiri yacni madama xisbi ahay oo xisbigu u cid yahay aan soo galay dee shirkiini dagaalada waxaan u sheegayaa inaan dee wax dhameysanay marka waxa u jeedaa ninkaas waa la wajiile ee faysal filin kartoon horaa loo sheegay wala wajiile qof la wajiilaana wadanka Soomaaliland looga baxna Soomaaliland ee gacmaha isqabsata loo baahan yahay Soomaaliland dadkeenii guryaheenniba weli xabada ku yaalaa weli meenada balay laga qurayaa muusabbiix haduu qabsana dad ilaahay baa calaf uga dhigay marka ninkii helaba anaga waa kii kursiga fuulaa waa adeerkayo marka intaan iska deyno qabiil iyo qurun iyo qurun iyo qabaash qashabir inaynu tanaasilo dadkeena shicibku weeyaan oo seer qaxootiyaasha ugu qaban lahayn sidii maayaro fiican loo qabsan lahaa ee sidii maayar wanaagsan oo tayala loo qaban lahaa mutacallimiinta dalka ku soo noqoto dhalinyarada shaqada la siiyo la dareeriyo waxa baarlamaanka siday u fadhiyeen qaarkood xitaa iyagoo alaabsan guryahooda jooga mushaarada qaataan oo leeyihiin xildhibaan baan laga fiirsado wafaantin waa in laga fiirsadaa maayarada waa in laga fiirsadaa baarlamaanka gabdhiyo wiilalba way halkaa inoo qurux badnaadaan inoo fadhiistaan baarlamaankeena waa in magaalo walba dhignaa baasuurkiina waa inaan la soo baxnaa macdintiina waa inaan la soo baxnaa waxaa soo sheegayaa oo kale ninkeleeda inay cidin wuxuu gurtaa dhagxanta macdanta waanu dhoofiyaa marka waa waxa weeye waa kuwa tuugteena heshay weeyaan baarlamaanka ee maayarada tuugta ayay ka mid yihiin dadkaas kan burca joogana horta waxa weeye askarta iyo maayarada waa in la kala saaraa askartu shaqadoodu waa inay dembigii qof galay qaadaan dibadna kiiskii markay qaadaan maxkamad geeyaan dibadna la xukumaa qofkii kale oo haddii lagu cadeeyo dadka galti baa tahay laakiin haddii aanay arrintaasi ku shaqaleynin iyo nabadgelyada dalka laakiin maayaro waxaad ku shaqaleeda waa qashinka inaad dhaqtar samaysid inaad iskuul dhistid inaad wadooyinka dhistid inaad wadanka ka shaqaysid bo maayarada ku shaqaleeyaan laakiin ay ku milmaan booliska oo booliska ay hebel is soo xid oo hebel soo xil waayo dadna waxa sameeyay ninka magaalada haysta burco anagu imaaday kanahay ayaa sameeya habar jaalo ayaa wuxuu sameeyaa maayarka ninka habar magaciisa kaga maqalay ee halkan jooga burco ayaa wuxuu sameeyaa haddii askartu
وحول ويدو أسكري ولا بدلية ما شغل ولا سعرية قولوا ما يركو شغلة أو أبسط قولوا مو شغلة أو كشغلة ليه سمعت أنا قبيلك ما شغلة أنا وايد لكن هو ذي بعد نشوف شو تنو شيء جيا حددت في مودي أنا قبيلك شغلة يوم قبيلك ما شغلة يوم سمعلا وسمعلا سمعت كلام مركاين نكاس ما يركو برعو ما قيسنا كم مقا يوم مقالين وضحوك الصباح أسكر تعيش أختي مركاين دمها أسكر إنه كم المو ما يرد إنه كم الماء البوليس كم ها البوليس كشقة جوني ليين إنه ده كحيران محكمة جيان كيس كهجاتيان كيس كقرح صدان دبنا وجنس كان صدان مرخاتي الكيران دبنا كيس كسر الوضع دولة دينا سبدلا بدن بيو بانتي لقى قبطه وعمل دريس البوليس ك اللي بدنا تعلان لها because the police ka hammer ama kabutlan the dress ki xirin ibaan xiraan marka in police ka loo bedelo chicken dharka oo dress cusub loo xiro baaniga ila qurux badan oo laga fiirsado ka ingiriiska kala ba loo xiro ee talabada kale police ka la qoronayo muxuu background-kiisu aha muxuu ka soo shaqeeyay muxuu soo bartay ee tacliinta sharkeen marisi ممي بكين دي وحيالا بدانا بارا في عام احترام مسينا يا قفك صوحلو وإلا وهايوم بينا مهاجاتشنا يا إلا حق بولي قفك الصوحلو حقوق بولي هي نظافات ملايه دي بولي ستشنا دو حيالا بدانا لغشق يدرك نباهي هاي دولد دي هوري ماشا يستحبه عمنا جرتتو بهاي لكن وحولي ومطي دعين مركا وحوية ما يرضنا واللمد واتوكتي توكتو دي حسبيغا كلمية توك تودي هوري دولة دورة حسبيغا كلمية واتوك وان عدينا يتوكيهين وحانا وقدرا وحالي نكي دامان هستي دامان لها آخر نيير كد ونكي هاما هستي دولة دورة حسبيغا وحانا وفلان يموصبح دولة ديسا إن أرداد لو ديرو أو دولة دي هوري لحوك أهل بيسا كسانسو marka waxa weeye inaan ugu milmin xoolaha umada inaan umada xoolaha la dhicin military police military waxa la sheegay lacagtoodu xitaa 100 ku gaareen maxaa maayirku ku heleen wax ilmaanadu ku heleen iyaga guriyooda jooga calool waaweyn leh oo jaahilin oo meesha fadhiya baarlamaanka maxay ku heleen 300 oo askari ku ilaaliyay ee faranta taagnaa oo $100 qaadanaya meel xaraan ahayn محاسكرت ملترجي بوليس بوليسك يا ملترجي ودي لحلح بقول الضرائب قاعدة هدام كم بالصين يعني يو همني معني نو تاجن وإلى علني إني بتقولي ده سومالي يعني أقول بس أحب بويهن يو قاعدين سن وأحب هايسن ما قد كسر بحدد هرجي ساعة تصمرت ما عرفت ماشي ما قدر يدك تاع إذا نقول السحر ما هايستا أصلا قط يقول رود السحر أسكرتاس فردا ما عرفت border ka in guri lo in border ka jooga in guri lo lo sayahay in oo dibna office ay haystaan oo dadka check gareynayaan oo qofkii xunka ku qaban karaan ku xiri karaan in laga shaqeeyo waxyaabaha soo dhaw laga ma shaqeeyo wala boobe dalka taar wini sheegay meeyalo madaxweynuhu dollar buu tigin isagaba deynta ay u qaateen dib u bixinay laakiin taas ay qaldan xuquuq qaldan yahay reer heer wax beegay magayna dowlad baan dhisaya waan xidhiidha ku lugood jeelka ku wada taxaabila xoolahooda waras ba ka dhig laano samayn kara marka meel walba maray ruuxun baa taala in biro loo sameeyay hayd oo meelaha maartay la marayo askartu waxa ku leeyahay waxiidi wad ka naxaysa xilliban calool weyn oo ilku ka soo daateen oo baqbaqle oo cimrigiisi fucking half tagay oo cemeteriga oo socdana 3500 buu qaadanaya oo xabaash uu sii socda eedaas waxna xasilinay marka militariga iyo macallimiinta iyo dhaqaatiirta baadiyada ugu sarreeya oo baawarti booliska ayaa wada jajaban ka talabada kale booliska saddexdii dilayaasha ama de booliska waxa haysta kuwa soo koostay afar guri bay leeyeen saddex guri bay waa kuwa laa shaqo
بالبل خو تشوف خو برعت تشوف خو مركز تشوف أي حد قاله إكابتر نذا وكل أرشقه ترى هذا كله أضياعشة بوليس كمان من الترجع هاي جبوبي الدار كله جبوبي تين رتاير لقدر جاي حد الله فريسيو قولي لورد سو تبسلس يلا عنه رتايرة ودنا يرد القرطة دي مرخو ودنا كله حب هاي هالسومالي الآن نقش كله قرو رسي كله لاس مايو ودوين ده كله شحادين لاس مايو جاردن لاس مايو در لبیارو دستی داغ و حکابی قاضی انشان دلار گید که محاودی دن عیاره دسکول کن تک حیستان بیو قاضی یه لانچ این ملافه فکو بیارن درتاس سوود که این روب کو بدو لحیشال نبود که این غای صافی عن آن وان کو ول وای وان کو آدر وای وان کو فهم وای قفک سوایلم حبریر تبعی نمیده مرکی لگدی لی تدبی دیبا محیط حبارها فریستا تذا كان يكوتشرا يقرأ يمشي كوتشرا وحنا تعلان لها نكهة هاي استماير كل مجال ده إنه مراد بالله ده ما لي ما ما كم ذوب السمي لح بلون ما راح سوي يعني قبل بعد ما طي نروح السمي راشن بسوق عادي هي ده بحنا يي تلب كيس بس قبل كيس وها لفتي سي ربنين أنا تسرد سيبيتي أنا تبغى كل ما طيب، ما حافظت على حبرتي بقدر البلوغ قيمني، حتى كيس كاس، إن مراد أبوك عليه حق، برا سأقول ما طيب، حد لي، أنا تين العاصمة هين، مركو حلو بعنا التريرين بدن، إن مرادنا محكبة لنا سعران تعلان لها، برا سأحكي كل ما طيب، يسألوا دشين، يبرنا كرفتان. يدك كنا تشيران محاسبة كنا محا كنا إن قبيل وحروب بحير عشان كي هيدو كنا اللي جينا يي فرد فرد درد فرد درد يدك عودة تيفان يسيجدو بحسو مالك ما أنت عشان هيسن ومشي حتى دكتور هيسن يسكو جوايا وحيد إن خي مضي أنت لاص مايو تبتنا سكورة لاص مايو أما دك أنا عارف ما هيستانه ده واحد ير ده درجوري الله لسه واحد تغير واحد كان لك حياة بيرة هاي فشان وجوري الله غلسه وتدخل لك في كلام فعلا تدخل هنا قال لي هن ما يكتين ما قال لي ذبرع ويقول صنتها مير والبا ويقول صنتها ما يعني لكن سبيشال ما قال تجيب ما قال شو يك ما هيستعمل لك بتقول ياران روجي إن مرادي بعمرك إن ما هيستان لاميار تيلا ودكو برجي ساعتها ملها إن وباورتو كر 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 ودي ده حكاية جلست سيجو واحد هيستنا بوردن أو سبلا ميال واي تطلع عقله وتجارتنا وكونترات بقاطه سمايو دل يلا ده عايشة كسيا ودنا ودك هنا كل سنة وحوي ودنا كان تطبع لحد كوجشة سومال لان آوردن واد کل ریبن با قبری کو کرد دوکان مرکه ایس کمای من هدو ولواین کوی این فرماش دلود جوالات آد بر وحی میاد و آدر کای حسوقی و آدر کات دیار دیگرشی و آدر کات دت کیلایی حتی دوول ویگوش تقریبا شرایط نیمی این عقل لحین و عقلی اینو این فکرین دلود جوالات ولی گنا سرای آن وقت ببیم میلیم و بیاشیم و ببهیم إن دولكين مرحبنا ومصاصعنا ما إمانا إنه دين الداية الداية هدين الدين هنا تسعى ذلك هو تخلص طيب بعدين أنا خلاص تخلص هنا تقولش لي أي كأنت هذا ولو جبتها هذا نرجع سحاء كأنت هذا ولو جبتها مركب هدية دون السد دون كرة دعامي ودعام كاس يا وإحنا غير قاضيو كاية بارشها يتاية إن محت إن تمارد القدس كل يوم ديار بعمرنا تقابكاس وحنا كبقى إن أنا متشتني إله جوين واحد كهاي أنا صحيح إن إله جوين واحد كان هاي شلك ترى ضوتي تفيق على حسوق هذا كا أدوري ما فرماش عسكري واحد وعسكري واحد يدريس كسيتي أدوري بقبلها كبسن ترتالي ولو غير بطلان سمعت كلام وإحنا رجع قاضيو ما
but absolute scale. So my learning, but when he na wele trana, siasi wana sudana, afara kabil kuna iskadina, nika huwa iskasoqaban, nihuna kabil malaha, wala ya, wana iskang kabana. Adu geenu, wafarmaach. Adu geenu, wadoktiino, wahuwe Abdul Wali Ali Qaso ubaahan in hargeysa la keeno in ilaaj ubaahan ilaaj buubaa Abdul Wali Qas because haqo ilaaj badan ma laha wana ku hargeysa la keenay ilaaj ka dadkooda reer Puntland iyo dhaqaatrada iskoolada ka dhigtan caruurtoodu inaga ma ina arag ilmo yar oo tagaya Puntland oo jaamacad ka soo dhiganaya so okay wada Soomaaliyo oo shaqo Soomaad oo kamid nahay fiib iska bixinayaan dhibaato ma laha because waxay ku caalamaanay nabadgelyada iyo aaminada iyo tuuga aan lahayn iyo wax kastaba laakiin waxaan u baahanahay caruurtiina habaqta caba ee maanduriya abiya ee habaqta in la ururiyo oo meel la geeyo oo iskuul la geeyo oo laga dhaqo waxaas waxaan weelmeheena birto askar bayno noqonaya future ka dambe ka fikir ka hadda yaa laga fikir ma ku soo koray ma hanay maskaxda loo hagaajiyo military bu noqon police bu noqon madax bu noqon wuxuu bu noqon ka soo bixay waxaan ku codsanayaa dawladda saddexdan waqtiga chat ku wala soo dhacayo ee ummadti ku walaatay weyn gelin uga dhigtaan oo baadiyaha walba meel fog lageeya waxaan ku codsanayaa dawladda riyaha iyo looda iyo dameeraha ee dameerka oo jaban ayaa dariiq taagan loodi baa yaacsa oo baadiyaha lageeyo sawtaan waxaan baadiyo ku dhaqan karaa tumbi cunayaan qashin bay cunayaan naag kasto reer miyiga horta dadkii reer miyiga wadanka baraha jooga dadkii reer magaalka ahaa badna way ka dhoofeen badna way dhinteen marka waxaa isugu yimid dad garanaysa maaha magaalada baraha oo badan reer miyiga marka reer miyiga wax weeye in lecture loo sheego loo qodbadeeyo meeting lala galo lala hadlo shir lala galo oo leedahay riyaha wadanka laga saaray anoo military gaaban tibigooda oo qali lahaa riyaha iyo lo'da iyo waxa uu dhimay military ga ma aragta sandaqad baa meel walba joogto oo sandaqay roo waxa fiican in dul beerano oo raashin kan de ma aragta khudrad sabaysano oo burco waxa ku soo baxaysa qamaadida qamaadi la beero rootiga laga sameysto walaalayaal Australia 200 iyo wax dhisan tahay 200 iyo wax bay dhisan tahay waxa la keenay dadka een jeelasha ka soo baxay Irishka iyo Scottishka iyo Welshka iyo Ingiriiska kana naagoodana uu keenay waxa ma haysan nolosha ka sii bilaabeen marka haddii aan isugu gacan bil aadan inaga faa'iido noo malaha marka nolosha weyn ka bilowna dabaqada hoose weyn ka bilowna reer Soomaaliland oo aynu oran yani hebel badbaad igu maqalno adigu tamaadada 3 maad kugu soo baxaysa beero waxa ay hagaajiso gado baralada beerta gata maxay barada iyo tamaandho yar kaaro xubin oo imanaya Ethiopia iyo kaabash xun oo inagu beera karo soil beerashana fiican madaxweynaha diyaad bin u leeyahay in wax la beerto marka walaalayaal aad iyo aad waxaan uga xumahay in fasac al waraabe fasac al waraabana wax weeye waa in laalush cunay saay ku soo sheegay weeyaan inkastoo la hagaajin ku wanaagsan la saaro hoori way isku hoori een adoon wakiil ha wal tooganaya haddana isagii baa shirkadda bilaabay dhalinyaradu u bilaabaya een isagii baa horo socod dib socoda een dib wax dooray xisbigiisina ma jirto een u cid een haddii isagu ka degayo taas waa meesheedu waa hadal kale laakiin dib wax future een Faisal dooranaya ma jirto Faisal waa basaas een European Union ka u jooga meesha Somaliland een wax sharaf u leeyahay ma jirto wax weeye waa dhuni qaatay dadkuna haddii dhaqanka xaray xamar ku soo karaan moqtiin dabeecada xagga koonfurta way naga dabeecad duwan yiin wax laga yabaa in hooyadi karayo qofkaas soo qareeb oo rag geeyo fataal buuxaan jiraa Faisal ragina ay soo geeya marka wax laga yabaa in xitaa walaashi karayo waa dhaqanka xaray xamar ku wata marka qofka duu dhaqanka xaray xamar ku wato wakiil yaan hargeysa qofii gumo dhalan dowlad isku dhaqan ma nihin walaalayaal in ku igar haliya aniga inay caayin xumeena dowlad walaashi laanahay isku dhaqan ma nihin marka waxaan ka hadlayaa realityga inuu isu sheegno runta Soomaaliland ha noolaataan leeyahay wasalaamu calaykum.
وأنا مهسنتين.